بسم الله الرحمن الرحيم ظهور وناكسن دقيسيال واربعو سديد يتبانك بيش الله بيتبانات ديزمبر سنة كسيدة مانا يا لابوكم سقال يتبان كسو دوادا ورك الظهور ايدا عد كل مية قدو بدا ورك اوهو اوين نوحا كمدا ايدا مدا امان كبون تلان ومقالة بوساسو كفشيلي قرحيا لدون ايا ان لقو ايرر مقالة داسي أمانك مقالة بايدابو او ادلو ادكي يوبتي كسعودا مدحدا معمول قبالي ديادا او كوة جهان مقالة داسي ima shay dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay deegaanka tabeelaha Sheekh Ibrahim ee magaalada Muqdisho dawladda Mareykanka oo shaacaysay in Soomaaliya ay ka cabsay dhamaan badeemihii ay ku lahayd shacabka Kismaayo aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan in la bilaabo wada hadallo dhexmara dawladda federaalka iyo maamulka Jubaland wadayaasha gaadiidka iyo dadka isticmaala wadada xiriirisa afgooye iyo degmada Walaweyn oo cabasho ka muujiyay dhac iyo jirdil ay u geystaan kooxaha burcada dawladda Kuuba oo sheegtay in ay wado dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu sii deyn lahaa dhaqaatiir u dhashay wadankeeda oo ay afduubteen Al-Shabaab weerar lagu qaaday shaqaale caafimaad oo ka dhacay wadanka Pakistan iyo madaxweyne Trump oo maanta loo qaadayo codeyn ka dhan ah madaxtinimadiisa madgala ku cel warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad malee kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba isma qal wanaagsan marka la dhageystayaal waxaad dhageysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa markan u diyaar garoobay isagii oo dhameystiran maxamed cali maxamed ayaa soo saaray axmed saciid axmed iyo anigu ah farxiyo xuseen ayaana soo jeedinayna aynu ku bilownay ciidamada ammaanka Puntland ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay fashiliyaan qaraxyo iyo miinooyin la doonayo in lagu weeraro magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ciidamada ayaa sheegay in qaraxyadan ay kooxo ay ugu yeereen cadaw ay soo geliyeen gudaha magaalada si ay ugu waxyeeleeyaan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Boosaaso dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan qaybo kamid ah gobolka Bari gaar ahaan buuraha Galgala ayaa dhowr jeer hore weeraro iyo dilal qorsheysan waxay ka geysteen magaalada Boosaaso oo xarun u ah gobolka Bari ciidamada amaanka Puntland ayaa lagu soo warramayaa in haatan sidoo kale ee Boosaaso ay ka wadaan xaafadaheeda baaritaano ay ku xaqiijinayaan amniga iyaga oo sidoo kale sheegay in dhowaan ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan kooxdii qaraxyada iyo miinooyinka soo gelisay magaalada Boosaaso sidoo kale wararku waxay sheegayaan in qaybo ka mid ah wadooyinka soo gala magaalada Boosaaso ay xireen ciidamada ammaanka iyaga oo diidaya gaadiidka halkaasi maraya waxay warar ay ku soo kordhowaad maqli doontaan ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aad loo adkeeyay maanta iyadoo wafdi ka socda madaxda maamul goboleedyada ay ku wajahan yihiin halkaasi axmed cabduqaadir yiro wariyaheena ayaan ka wareysanay maxamed maxamed cali waxa magaalada baydhabo ee gobolka bay ka socda qabanqaabo aad u ballaaran oo ku aadan xuska munaasabada 19ka December oo ah maalinkii la doortay madaxweynaha imika sanada haya cabdicaziz xasan maxamed la tagareen waxana magaalada ku soo wajahan wufud aad u fara badan waxana la ii xaqiijiyay in magaalada baydhabo ku soo wajahan yahay dacadaha soo socda madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare oo ka mid ah mas-uuliyiinta lagu calduumay inay ka qayb galaan xuska munaasabadda 19ka December oo hal sano ka soo wareegatay markii cabdicaziz xasan maxamed lafta gareen loo doortay madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya waxaa kaloo la filayaa magaalada inay soo gaaraan wufud kala duwan oo iyaguna kala socota Puntland iyo galmudug weyn oo teknoladooda aan la shidin balse waxaa la xaqiijiyay keliya inay ka soo qaybgeli doonaan wufud kala dowladda federaalka ka socota iyaduna la filayaa inay yihiin dadan oo xer wasiirro feeta ay ku jiraan waxaa kaloo xusid mudan in ammaanka magaalada maxamed cali si weyn loo adkeeyay oo sidoo kale ciidamada ammaanka ay wadaan baaritaano ay ka sameynayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo waxaa rag gacanta lagu dhigay gaari nooca loo yaqaan dhaweeyaha darawalkii saarnaa oo dadka ay ciidamada booliska u sheegeen kaas oo lagu tuhmayo in ir la leeyahay ama ka mid yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab sababta ay ku sheegeen booliska inay tahay in gaarigaasi wutay uu sawiro ka qaaday goob dhowr goobood oo dadka ay joogeen sidoo kobaha lagu xirayay ammaanka magaalada ayaa si weyn loo arkayay qaraha kontarool ee laga soo galay magaalada ayaa la geeyay ciidamo aad u fara badan si ay u adkeeyaan sidoo kale istiriska magaalada ayaa la dhigay ciidamo aad u fara badan marka tabaqaaladii ugu dambeysay ayaa ka socotay dhowr aadan
aad iyo aad buu u mahadsanyahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaheena Axmed Saadiq Yarow oo ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Markana haddaan dib ugu soo laabano magaalada Muqdisho, shil gaari oo dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka tabeelaha Sheikh Ibrahim ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya. faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay deegaanka tabeelaha Sheikh Ibrahim ee magaalada Muqdisho. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen mooto feekon iyo gaari nooca raaxada ah, kuwaas oo ka kala yimid Muqdisho iyo ceelasha biyaha. inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa geeriyootay halka qof kalena uu dhaawac soo gaaray, kuwaas oo ahaa dhammaantood dadkii saarnaa mooto feekonta. sida KNN uu xaqiijiyey Cabdinuur Siciid Xasan oo goobjoog u ahaa shilkan. shilku wuxuu ka dhacay abuwe tabeelaha Sheikh Ibrahim Squeezeka, halka loo yaqaan hotel la siiyo kala yar mooto feekon. waxa wateen saddex nin mootada ay wateen xilli habeenay oo waa dareemi kartaa 11 saacadood yar baabuurtu la yaray ku socdaan. marka waxaan mooto wax la yaray maysan lahayn tartiib inuu socoto. saddex nin ma wateen laba bial oo isbursanayso xawaare ku socoto X-bash control xaggeeda ka imaatay abuwe xaggiisana u socota. kii hore ah mootadii taxi markuu siiyey mootadii waxay ku dhex dhacday wadada ayada iyo nimankii teenda. wadihii mootada uu ku foorsaday soo qabo maagay mootada soo daajiy. labada bial kii dambeeyey aab maagay baaskii hore oo tag wax siiyey. markuu maagay baas wuxuu dul maray mootadii iyo wadayaasheediiba. marka gaarigii sidkii uu xakamay waayey oo qabo waayey ilaa iyo hoteelka oo xawaarihii sidii ugu socday wuxuu baray kula qabtay hoteelka. mootadii candhada uu ku qaatay meel wuxuu uga sii tegay ayadii oo baabaaday oo eber kale muuqatay. wadayaashii nimankii saarnaa mootada nin kamida naftooda dhulka lamay. saddexdii nin kamida meeshuu ku dhintay, labana ayadoo dhaawaca la qaaday. labadii mid kamida waa uu dhintay oo markii la qaaday dhintay. maaha markii ugu horreysay ee shil gaari uu ka dhaco wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyada oyna ay xusid mudan tahay in dhisme lagu dayactiraya wadadaas ay socoto. Mareykanka ayaa waxa uu shaaciyey in Soomaaliya uu ka cafiyo deymihii uu ku lahaa. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa dhammaystiray warkan. Ilhaan Cumar oo ka tirsan xubnaha Kongareeska Mareykanka ayaa war saxaafadeed ee soo saartay ku sheegtay in aqalka wakiilada ee dalka Mareykanka uu meelmariyey qorshe deyntii looga cafinayo dowladda Soomaaliya. xildhibaanad Ilhaan Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaana qorshahan hormuud u ah, waxayna ay sheegtay in ugu dambeyn ay ku guuleysteen in dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ka cafiso deymihii ay ku lahayd. waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ku guulaysanay in la cafiyo deynta uu Mareykan ku lahaa Soomaaliya. waxaa Soomaaliya lagu lahaa deymo badan, taas oo dibdhac ku keentay dhaqaalaha, malaayiin qofna ay baahi ku noolaadaan. arrintan waxa ay saameysay kumanaanka qof ee Soomaalida ah ee ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan degmada laga soo doortay, ayay ku tiri Ilhaan war saxaafadeed ka soo baxay xafiiskeeda. Ilhaan Cumar ayaa intaas hadalkeeda sii raacisay. deen cafinta waxa ay guul muhiim ah u tahay, ayna muujinaysaa horumarka dowladda Soomaaliya ay gaartay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. mana ahan intani loo arko arrin gabagaba ah, balse waa in loo arkaa bilowga xiriir diblomaasi oo hor leh. dowladda Mareykanka ayaa Soomaaliya ku leh deyn gaaraysa $1 bilyan, balse ma cadda in Mareykanku uu Soomaaliya ka cafiyey dhammaan deymihii uu ku lahaa ama qayb ka mid ah. dinjire Maxamed Axmed Caalin oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya ee idaacadda Kulmi uga warramay ahmiyadda ay leedahay haddii Mareykanku uu ka dhabeeyo cafinta deynta Soomaaliya. dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Cabdulla Farmaajo, dowladda federaalka ah ee arrimaha financialka ah, waa arrin wanaagsan in deynta la cafiyo. deynka la cafinaya waa inuu noqdaa deyn aan mataqaana biri anaad inuu yiraahdo interestigii ama intii macaashkaada laga cafiyo oo waxa kugu haray. marka waxaa fiican sida uu sheegay wasiirka maaliyadda, wuxuu shirday qaban doonaa wadamada dowladda Soomaali deynka ku leh oo Febraayo iman doona. marka shirkaasaan fiirin doonaa, waana arrin wanaagsan. waxaa kasii fiican inay Soomaali lacag yeelato, in canshuurta wadanka la mideeyo, in amniga la mideeyo. marka wadan weyn baana sugaysa. arrinta waa guul haddii warkan uu noqdo war xaqiiq ah oo saacadaha soo socda wasiirka Mareykanka uu xaqiijiyo. dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeysay dadaal xoogan waxay ugu jirtay sidii wadamada Soomaaliya ku leh deymaha ay kaga cafin lahaayeen. Mareykanka oo hormuud u ah hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, ayaana loo arkaa in haddii uu Soomaaliya ka cafiyo dhammaan deymaha uu ku leeyahay ee tallaabo middaasi la mid ay qaadi doonaan wadamada kale. markan haddii aynu eegno magaalada Kismaayo, iyadoo maalintii shalay ahayd wakiilka qaramada midoobe ee Soomaaliya James Iswoon uu sheegay in dhowaan ay rajaynayaan inay bilaabaan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland,
ayaa maanta waxa aragtidooda ka dhiibtay shacabka ku nool magaalada Kismaayo siday u arkaan hadaba in la bilaabo wada hadalladaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan, wariyaha KNN ee magaalada Kismaayo, ayaa aragtida shacabka Kismaayo soo ururiyay. Waa maasanta walaal, runtii waxaan aaminsanahay inay ahayd arrin loo baahnaa in xilligan ay ku soo aado, maxaa yeelay Soomaaliya xaalad khilaaf ayaa ka jira maamul goboleedyada iyo hadday noqoto dowladda federaalk, marka aad loogu baahnaa saa aaminsanahay. Sidaan ognahay waxaa socota qabanqaabada doorashada 2022-ka, waxaana dowladda federaalk ay markaa ku dadaaleysaa walaal sidii doorasho qofii cod u dhici lahayd. Marka iyadoo hawshu badan tahay, haddana khilaaf inuu sii jiro ma wanaagsana. Marka doorasho qofii codaa wadanka wajahaya ayaa kusoo aaday waqtigan ayaa is dhihi karaa in James Swan arrinkan ku dhawaaqo. Si fiican baan u arkaa walaal, wadahadallada Jubbaland iyo dowladda federaalk wax badan bay soo jiitamayeen inay wada hadlaan oo la wada fariisto wixii khilaaf oo dhacayna laga wada heshiiyo. Aad baa usoo dhoweynaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xaliima, waxaan kamid ah dhallinyarada magaalada Kismaayo. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto wadahadallada dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ee uu sheegay James Tom in ayay furmi doonaan haddii Ilaahay idmo, anii aragti ahaanteyda aadan usoo dhoweynaya, inkastoo aynan muhiim ahayn in dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka wadahadalkooda dabcan dad shisheeye ay ka shaqeeyaan oo ay soo dhexgalaan, muhiimna aysan ahayn oo ka wanaagsan lahayd in labada maamul iyaga ay is afahmaan, isgartaan, dadka Soomaalida iyaga dantooda u heshiiyaan, ay fiicnaan lahayd. Oo waxaa loo baahan yahay inuu isfahm ay yimaadaana ay maamulka iyo shacabka loo adeego, ilaan maamulka shacabku matalaa. Marka aad baan usoo dhoweynaynaa, waxaan rajaynaynaa inuu heshiis halkaa ka soo baxo oo maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka isku fahmi doonaan. Marka aad baan usoo dhoweynaynaa hadan shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo aynu nahay. Anigu waxaan u arkaa fikirkaas inuu yahay fikir aad wanaagsan. Dowladda Kuuba ayaa waxay sheegtay in ay waddo dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu sii deyn lahaa dhaqaatiir u dhashay waddankeeda oo ay afduubteen Al-Shabaab. Nuure Maxamed Cali ayaa ka warramaya. Dowladda Kuuba ayaa sheegtay in ay dadaal badan ku bixinayso sidii loo sii deyn lahaa laba dhaqtar oo u dhashay Kuuba, kuwaas oo Al-Shabaab ay magaalada Mandheere ka qafaasheen bishii Abriil ee sanadkan. Ines Maria Jamman oo ka tirsan guddiga sare ee xukuumadda Kuuba oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada caasimadda ah ee Havana wax yar kadib markii ay ka noqotay dalka Kenya ayaa sheegtay in xogta ay hayaan ay sheegayso in ay caafimaad qabaan labada dhaqtar ee dalkeeda u dhashay oo ku jira gacanta Al-Shabaab. Haweeneydan u dhalatay dalka Kuuba ayaa u hadashayna dowladda Kuuba, waxay sheegtay in dowladdeeda iyo tan Kenyaba ay wadaan dadaalkii ugu badnaa oo ay doonayaan in lagu soo sii daayo labadan dhaqtar. Labadan dhaqtar ee Al-Shabaab ay ka qafaasheen xaruntii ay ku shaqaynayeen ee Mandheere ku taalla waxaa lagu kala magacaabaa Asel Herrera iyo Landy Rodriguez. Dowladda Kuuba waxay sheegtay bishii May ee sanadkan in kooxda haysata dhaqaatiirta ay dalbadeen lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo dollar oo madax furasho ah. Hase ahaatee, haweeneydan dowladda Kuuba u hadashay ma aysan caddayn in lacagtaas ay bixinayso dowladdeeda iyo in kale. Xaaladda dhaqaatiirtu way wanaagsan tahay, meel ammaan ahna way joogaan, waxaana wadnaa qorshihii lagu sii deyn lahaa, ayay tiri Marisa waa Inesa Maria Jambayn oo ka tirsan golaha sare ee xukuumadda Kuuba. Markana haddii aynu egno wadayaasha gaadiidka iyo dadka isticmaala waddada xiriirisa magaalooyinka Afgooye iyo Walaweyn oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa cabasho ka muujiyey dhac iyo jirdil ay u geystaan kooxa burcada. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan ka soo diray Shabeellaha Hoose. Gaarigan oo nuuciisu yahay gawaarida Soomaalida ay u taqaano Homey oo ku safrayay dhabaha dheer ee xiriiriya degmada Walaweyn iyo Afgooye oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegayaa in kooxa burcad ah oo hubaysan ay wadada u galeen, kuwaas oo dhac iyo jirdil u geystay dadka shacabka ah ee Saarnaa. Mid ka mid ah dadkii dhibaatadu saameysay ayaa raadiyo kulmiye la hadlay isaga oo ku sugan Walaweyn. waa la xisabay, waxaa la soo jiray, waa la dhacay, laakiin alxamdulilaahi ilaahay hadda noo mabadgeliyey. waa ka mid noogu Walaweyn, laakiin insha allahu tacaala waxaa umu fadhinaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kii koonfur dalka ee wadada wax ka qabta. waa Homey
الشعب في شكلها هي انتاج ايام اهل اهل مش احدى او اهل مدرسي مع المهر مدرسي كسوري كسوري امام خد الله كله الحمد لله الى اليوم مدرسي وفي مدرسي وفي مدرسي لكن تعلم هو اصول النقطة يعني عن من بوال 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 inta badan gaadiidka xamuulka iyo kuwa dadweynaha ee isticmaala wadooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la kulma dhacdooyinka noocan ah haba u banaadaan goobaha ciidanka dawladda ay joogaan kuwaas oo burcada qaarkood isku ekeysiiyaan ciidamada dawladda Abdulli Ali online shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeellaha Hoose warka dhuhur ee raadiyo kulmiye ayaad wali dhageysanaysaan dhageystayaal xildhibaanada kongreska mareykanka ayaa maanta gelinka dambe waxa ay u codeynayaan xilka qaadista madaxweyne Donald Trump taas oo muddooyinkii dambe soo jeetamayse waxaana hadii ay kongreska ay aqbalaan xilka qaadista madaxweynaha loo gudbin doonaa aqalka wakiilada halkaas oo ay ku xoogan yihiin xisbiga uu ka soo jeedo madaxweyne Trump madaxweyne Trump ayaa qudhiisa waxa uu ka hadlay codeynta Congresska waxa uuna ku tilmaamay shirqool siyaasadeed oo isaga ka dhan ah waxa uuna dimuqraadiyiinta uu ku eedeeyay in ay yihiin kuwa doonaya wax aan sharci ahayn ugu dambeyntiina ugu yaraantii laba ka tirsan booliska Pakistan oo ilaalinaya shaqaalaha caafimaad ayaa lagu dilay waqooyi galbeed ee waddanka Pakistan kadib markii ay weerar ku qaadeen koox ilaa iyo hadda aan la aqoonsan waxaase booliska dalkaasi ay ku soo warramayaan inay daba joogaan kooxdii weerarkaasi geysatay shaqaalahan la weeraray ayaa waxa xilligaasi ay wadeen ololo lagula dagaalamayo cudurka booliyada ama jadeecada kaas oo farakulul ku haya caruur badan oo u dhalatay dalkaasi iyadoo inta badanna shaqaalaha caafimaadka inta ay wadaan howshan ay weeraro kala kulmaan kooxo kasoo horjeeda dowladda dadka la dilay ayaa waxay isugu jiraan shaqaalo iyo saraakiilka tirsan booliska Pakistan waxaana dhacdadan ay ka dhacday qiyaastii meel 80 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Kabul shaqaalaha u shaqeeya qaramada midoobay ee jooga Pakistan ayaa inta badan waxay la kulmaan weeraro joogta ah guud ahaan dhageystayaal warka dhuhur oo raadiyo kulmi aad kala socoteen waa naga intaa